wacan daawadayaal dhuuxa wararka amuraha uu idinkugu talagalay waxaa ka mid a khilaafkii ugu xooganaa oo soo kala dhex galay kooxaha huwanta ah ee ku dagaalamaya ama ka dagaalamaya magaalada laascaanood ee gobolka sool kadib markii la dhaariyey xubno lagu sheegay in ay noqonayaan hoggaanka huwantaa ayaa jifooyinka khilaaf xoog la soo kala dhexgalay qaar kamida jifooyinka ayaana hubkooda qaatay iyaga oo caddeeyey in aysan waxba ka helin xubnaha hogaaminaya huwanta khilaaf xoogleh ayaana tan iyo xalay ka taagnaa magaalada loas caanood iyadoo dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee ka bilowday ay saameyn ku yeesheen ammaanka magaaladaas wararkii ugu dambeeyey ee xubnaha is haysta iyo sidoo kale khilaafka cirka isku shareeray ayaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha uganda yuweri musefani waxa uu dhankiisa jawaab adag ka bixiyey islamarkaana bannaanka ka istaagay war kasoo yeeray bangiga adduunka oo la xiriira kaniisiinta waxaana madaxweynaha uganda u sheegay in waddankiisa uusan khaniis waxba ku lahayn amuurahaas ayaad ku daawan doontaan warkayaga marka horese waxa aan ku bilaabaya laas aano magaaladii nabadda ahayd horumarka samayneysay waxbarashadana ku taamaysay waxaa hadda si weyn isugu haya kooxaha huwanta ah oo khilaafkii ugu xooganaa saacadihii lasoo dhaafay uu soo dhex galay kadib markii dhowaan la shaaciyay in la dhaariyey xubno lagu sheegay huwanta iyo hogaankeeda kooxaha huwanta hogaaminaya ayaa waxay ka kooban yihiin ilaa saddex xubno oo lagu sheegay inuu noqonayo mid hogaamiyaha midno ku-xigeenkiisa midna dhankaas iyo wax lagu sheegay baarlamaanka uu guddoomiye u noqonaya saddexda xubnoodba waxaa qaatay dhulbahante weliba waxaa sii qaatay dhowr jifo oo ka tirsan qaar kamida jifooyinka ayaa durbe iska dhex arki waayey xubnahan hoggaanka lagu sheegay si cad ayeyna uga soo horjeesteen wax walba oo la xiriira xubnahan iyo sidoo kale hoggaankooda iyo dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan magaaladii laas caanoodahay tan iyo xalay xaaladeedu waxay u muuqatay in halis ay tahay xaafadaha huwanto ay ku sugan yihiin ayaana xaafad xaafad iyo qeybqeyb loosii kale xirtay qolo walbana iyada oo ciyaalku ay balaayo iyo daroogo cabbeen ayay hubka cirka u rideeyeen taas oo ka dhigtay in xaalada magaaladu ay gelayso heer kale islamarkaana dadku aysan xalayba seexan gudaha magaalada laas caanood ee gobolka so ciidamada somaalila iyo saraakiisha kusugan jeedaha hore ee dagaalku waxay sheegayaan e da in si dhow ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhankaas iyo magaalada laasxaanood xaafadaha aika… huwantu ay kaga sugan yihiin ka waxayna sheegan in dhaqdhaqaaqyadaas ay yihiin kuwo la filayay la qiyaasayey la udorasayay lana ogaa in sidaan ay wax u dhacayaan maadaama kooxaha huwanta ah wuxoodan oo dhan ay yihiin laablakaac halagaa sheego ku qabso qadimayside iyo sidoo kale wuu sameeyey same taas oo mar walba ay fiirsanayaan laba dhinac dowladda somalilan iyo maamul goboleedka soomaaliyeed oo buntland ee buntland oo labada dhinac ka jira taasoo ka dhigan in mar walba ay leeyihiin halkaas ayaa laga sameeyey idinkuna sameeya waxayna ka dhigan tahay tani in marba mar ka dambeeya ay bannaanka soo dhigayso fadeexadda ceebaha kala fogaanshiyaha iyo sidoo kale dhibaatada gaarka ah ee laas canood ay la darsayso wax walba waxaa ka dana magaaladii ammaanka ahayd horumar ka samaynaysay laamiyadu iftiimayeen dhismayaashiiyo bilicda la hagaajinayay caafimaadkeedu fiicnaa waxbarashada iyo horumarkana ku taamaysay oo maanta wiilal yaryar oo huwana ay xabbad isku haysta اسلام مركانا وحالا اسكو هايستا اي تهي مادا حاب الشعب شعب کا مساكين تا اي مغالا دان لاس قيمنا لقحيي قيمنا هادا ابتا كن ماركي مركي اي صوبة حدي كلمد دي لياب كلا هايد اي غالا داقال کا <سؤال> اي <سؤال> ليابه تاس او داد کو اي واركي ينين اي وحلا فهمي واي بلس كلمد داس اي صوبة حدي dhowr boqol oo kun oo qoys ayaa isaga baxay magaalada islamarkaana ka cararay mar kale waxay muuqataa xaaladdu in ay faraha kasii baxayso lana fahmila-yahay meesha ay wax u socdaan taasoo ka dhigan in kooxihii ama xoogaagii yaraa ee xaafadaha ay ku haray magaalada laascaanoodna habien walba ay u adkeysan waayaan hubka dhacaya xalayna xaaladdu sidaas waa ayba ka darneyd oo waxaa la isku haystaa kooxahan huwanka huwanka hogaankooda huwanta hogaankooduna waxay muuqdaan in jifooyinku ay doonayeen inay iska dhex arkaan balse ay iska dhex arki waaye kooxaha ugu tunka weyn garaadada ayaa gebi ahaanba afka udhigtay islamarkaana qaatay wax walba oo la xiriiray hogaanka huwanta taas oo sababtay in ay caroodaan kooxaha kale iyo sidoo kale xubnaha kale ee huwanta huwanta ayaana hadda waxay aragtaa in ay jiraan dhinacyo kale oo wax walba oo ay lahaayeen qaatay islamarkaana afka u dhigtay taasoo muujinaysa in xaaladda magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool ay faraha kasii baxayso caruurtii yaryaraa ee hubka loo dhiibay loona lana bari, bari keliya qoriga sida loo rido balse aan la barin ammaankiisa damaanadiisa la dhaqanka bulshada iyo marka magaalada la dhex jooga qaabka loo isticmaalo waxa ay mar walba diyaar u yihiin in wixii ka horyimaada ay dilaan qorigoodun malaha shuruuc rasmiya oo hagta iyo meel gaara oo la xiriirta qorigooda iyo qaabka ay u haysanayaan taas oo marwalba ka dhigaysa in xaaladdu ay faraha kasii baxday islamarkaana ay garan yihiin wax allaala iyo waxa tallaabo la qaaday نفل عارو وحي مغضان اللي كتشلان حلق اغو مهم سناء هبونا وحينا قادنا يان تلابوين اي ام مغضان ان ايقو اي اسكو يان اسكو بابينا يان اسكا يوهر يان اسلام اي رمان باقود اساقا ايدا مدى qaranka somalilan ee jiidaha hore ku suganna waa ay la socdaan dhaqdhaqaaqyadooda waxayse sugayaan marka iyagu ay biirta iska aslaan oo ay iyaguna sii biya raacinayaan meeshana ka saarayaan laascanooodna ay noqonayso magaalo ammaan ah oo somalilan ah sidii lagu yaqaanay madaxweynaha uganda were musefanina bangiga adduunka kooxaha haysta ayaa sheegay in aysan wax maalgelin ah ku samayn doonin dhankaas iyo waddanka uganda sababta waxaa lagu sheegay xeerka ay dowladda uganda meel marasay ee la xiriira inuu dil toogashoa yahay ciddii lagu helo in ay samaynayeen falel la xiriira jinsiga ama in dadka isku jinsiga ah isku galmoodaan taas oo dhinacyo kala duwan oo reer galbeedka ah ka caroodeen wadamada reer galbeedku waxay isku dayeen inay musefani ka dhaadhiciyaan mashaariicna u ballan qaadaan balse ganafka ayuu ku dhuftay waxuuna sheegay ciddii lagu helo falkaas in birta laga asli doono toas ayaana waxay sababtay in dhinacyadan ay qaataan go-aan ah إن جبي أهم بمشى الله وحول بقو لحرير مشاريع دي بنجي قدوم كأدن كاس يودن كيجوانا وحنا بنجي قدوم كوكنا واقعي إن وح مشروع أيسن كفلين دون يودن كيجوانا إنت تشرحي عن أو شقينا يو madaxweynaha <mimitation> uganda yuwere musefani ayaa dhankiisa isaguna qaatay go-aan uu uga jawaabayo isagoo sheegay inuusan dheg jalaq u siin doonin dhammaanba tillaabooyinka iyo go-aanada kala duwanee kasoo baxay dhankaas iyo bangiga adduunka wuxuuna sheegay bangiga adduunka inay ka maarmaan dhuuxa wararka amuraha idinkuugu talagalayna waa intaasi ammaano allah